xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka waday degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ballaarinta iyo furitaanka xafiisyada kala duwan ee xisbigaasi ku yeelan doono degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbigaasi ahna musharax axmed axweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirre iyo mas-uuliyiin horkacayo waxay xarigga ka jareen xarunta xafiis cusub oo uu xisbigaasi ku yeelan doono xaafadda kiliirka oo ka tirsan degmada sheekh nuur ee magaalada Hargeysa. munaasibadda xarigga laga jiray xafiiskana cusub ee xisbigaasi mucaaridka ee wadani ka furtay degmada sheekh nuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi ku leeyahay degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xisbiga oo mucaaridka wadani. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaridka wadani uu ku leeyahay degmadaasi oo soo dhaweeyey furitaanka xafiiskani laga furay degmadooda, waxaana yidhaahdeen dhankooga waxaa iyaguna hadalkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee wadani oo sharaxay muhiimadda uu xafiiskani ay ka furteen maanta xaafadda kileerka ee magaalada Hargeysa uu u yeelan doono xisbiga wadani. yihiin dad nool, dadka garan waayey sixir bararku dadkii buu dilaya, dadka garan waayeen maceeshada dadku u daadajiya oo hoos ugu soo dejiya, dadka garan waaye caafimaad bay u baahan yihiin dawooyinka u jabiya. mataasaad dub oo waxaa dub maafarta ugu taagi doontaan, mataasaad dub u dooran doontaan, ma khasaarahaasaad mar dambe geli doontaan. xaafadda sheekh nuur sida la sheegay deegaankeeda waanu ka tirsannahay, dhirteeda waanu ognahay, wada la-aanta, biyo la-aanta, intii aanu guddoomiyihiimadna sariibaddaanu mar labaad galnay waxaanu arkaynaa dhirta ka taagan iyo sixir bararkii iyo maceeshadii. ree sheekh nuurow, cidro maanta marti ma aha, cidro maanta marti ma aha, tiraba dhowr jeer ku xaafadan idin iyadoona musharax ba aanu noqonin. tii ugu dambaysay waa tii aanu nimid masaajidka halkan ku yaalla maalintii jimcaynu kula tukannay. madaxweyne qoro doorato uma baxdin, madaxweyne ummadda reer soomaaliya wada doorato oo anigiina kalaas caano joogiina kafoonama jooga aanu isku xaquuq noqono oo isku xaquuq noqotaa qof kalaas caano joogi qofka bilbaa jooga oo aneedu eexan oon cid garab saaraynin oon cidda ummadda u dhexabayn u baahnay. taasina waa cabdiraxmaan cirro. dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cirro. walaalayaal, waa idin mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee milgaha leh ee dhammaan shacbiga degmadani u muujiyeen taageerada ay rabaan in isbeddel yimaado. insha allah isbeddelkaa doonaysaane khayr ka qabaa, wadani baa keeni doona. xikmad badan baa laga yidhi oo lagu sheegay hab suugaanaysan iyo hadalba warkii waxaa dhammeeyey kulmiye warkiisa waxaa dhammeeyey caasho dacar mareyiminaye goor ku qaadaya maxaa ka tidhaahdeen cabdiraxmaan arab dawd tv ga kalsan hargeysa.